Soomaaliya shiruu saami een Soomaaliya een iyada si gaar ah ayuu saameeyay markii uu yeegno meelaha Soomaaliland iyo Soomaaliya waa meelaha aniguna xog badan aan keeliyo oo waliba la isku hadlayn go reliable een tusaale dakhliga sanadka soo galay dawladda federaalka heer intee leeg baad domestic revenue ururinta lacagta ay ka ururinayso Muqdisho oo kale ama dhulka ay xukunto dawladda Soomaaliya kale intee bay leeg ma gaadhay target estimationki mise ma gaadhay marka buug wax soo saaraya hoos dhaca sanadkaas ayaa buu ka warramay sidoo kale een badeecadaha isticmaalaan Soomaaliya la keeno iyo badeecadaha dunida dhoofiyaan ayaa buugu jawaab waafiya ka bixinaya tusaale kale badeecadaha dalka sanadkan soo galay imported goodsku iyo exported goodsku xariidka ahaayeen ayaa buu ka jawaabaya tusaale kale markaad eegto badeecadaha sanadkan la soo dejiyo kale boqolkiiba wax sheegaya 17 inay hoos dhaceen soo dejinta hoos u dhacday sidoo kale wax dhoofinta ee sanadkaasi inay hoos u dhacdeen wax dhoofinta oo kaliya wax dhoofintana waxa saameyn ugu leh sanadkaasi inagu waxyaabaha adduunyada ay Soomaalidu u iibgeysay wax ka mid ah xoolaha muusinka xajka wax la dhaafay total Saudi-ku waxa yiraahda saaray inaan sanadka maadaama xajkii la hakiyay inaan loo baahnayn xoolihii la soo dhoofinay marka siyaabaha uu saameynayo waxa ka mid ah taas sidoo kale waxbarashada kala Soomaaliyeen ka xusnaa waxaan ka xusnaa xawaaladii sidoo kale ganacsigii sidoo kale wax ka xusnaa leer isu socodka dadka iyo sida uu saameynayo ayaa buu eeliyaa soo saaray. Way, inkastoo isku duruufay yihiin dadka Soomaalida ahi markii Soomaaliland nimaado, ma isku sibi uu saameeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland? May, diwaalo xogaha aynu helayna isticmaalada ayaa farqi u kala haysinay oo Soomaaliland markii aynu eegno si gaar ah iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Markii aynu imi keegno sidoo kale buu xitirtaa markasta waxa uu sheegay horta dhaqaalaha guud uu si wanaagsan u qaada dhigaya iyo macluumaad buu fiinaya si uu qofku aanu kaliya ta xogtan hoos dhacbaatina iyo intana la helay intana number iska iman dhaqaalaha ayuu sheegay tusaale Soomaaliland markii aynu eegno kale waxa uu eegay horta dhaqaalaha Soomaaliya waa noocay dhaqaalaha Soomaaliya waxa weeye waa open economy waa dhaqaalaha furan dhaqaalaha furan waxa uu dhaqaalaha Soomaaliland ku tiirsan yahay wax la yiraahdo soo dejinta import goodska badeecadaha laga soo dejiyo adduunyada laga soo dhoofiyo badeecadaha laga soo dhoofinayo waxaa ku sii tiirsan dakhliga ugu badan ee dawladda oo micnaheedu yahay 60% cashuurta dawladdu wax kaasha badeecadaha laga soo dejinayo dekedda Berbera iyo xuduudaha dalka iyo airport-ka Hargeysa marka waxa uu sheegayaa rate-ka tusaale kale markaan eegno sanadkii 2020 lixdii bilood ugu horeeyay badeecadaha dalka laga soo dhoofiyay waxaa lagu qiyaasay in ahaayeen 2.3 milyan ayuu adduunyada wax kaga soo gadanay halka sanadkii 2019 lixdii bilood ee aynu ugu horeeyay aynu badeecadaha ku soo gadanay 267% taas micnaheedu wax weeyaan soo dejinta lixdii bilood ee ugu horeeyay Soomaaliya waxay hoos u dhacday 7% sidoo kale adduunyada waxaanu dhoofinay lixdii bilood ee ugu horeeyay 86% million dollar sidoo kale 26 waxaan dhoofinay 2019 sidoo kale markaad eegto xawaaladaha dalka lacagaha loo soo xuliyo Soomaaliland markaad eegto in waan remittance lacagaha dalka loo soo xuliyo iyo outward remittance tusaale 6 bilood ee ugu horeeyay Soomaaliland waxa loo soo xuliyay cadadka Soomaaliland inta badan xawaaladaha waxa loo qiibay waa 500 million ilaa 900 million xadiga ugu inuu leeyahay tusaale Soomaaliland la hoos u dhaca dhaqaale ee sanadka lacagaha dibadda wax lagu qiyaasaa 29 bilyan inay baaqdeen oo hoos u dhaca sidoo kale badeecadaha ay adduunyadu wax ka soo gadanayno 87 milyan oo dollar oo khasaare ah ayaaba xogtiidu ay sheegaysaa inuu jiro